runtii sharciga haddii loo fiiriyo waa sharci aad iyo aada mustaqbal u ah dalka Soomaaliya 50 sano soo socdo. Laakiin haddii si loo fiiriyo waxaan u malaynayaa inuu ahay sharcigii 11-dii lagu soo doorashada lagu soo noqon lahaa, because sharcigan deegaan doorasho inta la haysto deegaan doorashada xirdaaya inta maqan baaba badan qofkiina marka meel qof kotini kowdii ama odayaashii waa meelay galaan la dadka dhanna mishin lama wada gelin karo. Marka waa in sharcigan ama 2 sano ama 3 sano waqti amni lagu saleyn karo la helaa, ama waa in sharcigani la bedelaa oo sharci 11-dii u qalma la keenaa oo si meelaha qaybtooda ay ka dhici karto sharcigii hore oo kale qaabilsan in lagu soo ceshaa. Aniga fikirkaasaa qabaa. Midda ugu muhiimsanna waxay tahay waxaa la soo qoray in dumarka la siinayo yacnii tixgelin wax loo ma jiro, waa in boqolkiiba 30-kooda loo cadeeyaa oo si xor ah loo helaa. Haddii kale ragga meesha fadhiya qaybtood baa dumar soo noqonaya, waxba haas ku mashquulina dumarka hadda jooga keliya, idinka naftiginaa lagu khasbanina sharciga 30-kana la asixsaan ama nala qaataan. Marka waxaa doonayaa dumarku inay qoondadooda iyagoo xor helaan, anigoo aaminsan weliba inay dumarku dayaceen sababtaa 8-kaa ka fadhiya. Haddii sharcigan markii lasoo dhiibi qaybini ay diidi lahaayeen ama ay dhihi lahaayeen waxaa u baahan nahay qoondadeenno cad ma dhacdeen inaa waxaa soo qortaan 2 gabdhoodaa lagu daray maalinta ugu horeysay xidbayn laga doodo markii 15-kaas 2 keliya laga dhigayay almost in 5 laga dhigay ama 7 ahayd. Laakiin way dhacday in 2 gabdhood intii laga dhigo ay dumarku qancaan isku xinaantooda keenay. Laakiin ana waxaan qabaa 30% dumarka ilaa lagu cadeeyo inay sharcigan waxba ka socon, sharciga kanna inuusan 11-dii ahayn haddii aan si kale loo qaabeyn. Waan mahadsantaa mudan.